munaasabadda oo ahayd mid lagu xusayo maalinta caalamiga ah ee haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyadoo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya isla markaana ay ka soo qayb galeen marwada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Marwa Qamar Cali Umar xariiraha guud ee qaranka Dr. Ahmed Cali Daahir wasiirka wasaaradda caafimaadka Hawa Maxamed Xasan wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo ku xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka urrada haweenka heer gobol iyo mid qaran iyo marti sharaf kale madasho ayaa waxa heeso iyo rubaayada ka hadlaya ahamiyadu ay leedahay hooyada oo loogu magacdaray hooyada iyo muqaalka haweenka ay soo jeediyeen hoobalada heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo suugaan kale oo ka hadlaysa qiimaha ay leedahay hooyada ku soo bandhigay goobta gudoomiyaha ururka haweenka gobolada Jubooyinka Badra Cabdullaahi gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuule Sheekh Axmed Gabale ayaa si wada jir ah u sharaxay qiimaha ay leeyihiin haweenka iyo doorka hooyada ay ku leedahay bulshada dhexdeeda waan isgar istaagna heel iyo hoo hadaanay haweenka Jubaland waxaan garab taaganahay qaalii la yiraa waxa lagu dooranaya gabadha 2016 ka inaan kooto dhaqaal ku shubanno ayada diyaar baan u nahay haween Soomaaliyeed ee 22 sano kadib burburkii murugadii mugdigii macluushii ilintii hooyada Soomaaliyeed ka deeysay masuurtoobin xafladan runtii maanta waxay ahayd maalin aan taariikhda umada Soomaaliyeed hore u soo marin muddadii burburka uu dhacay illa inta aan ka soo gaareyna maanta waxaan aaminsanahay kulanka madaxweynuhu maanta la qaatay gabdhaha Soomaaliyeed oo uu kala hadlay danaha dalka iyo dadka iyo kaalinta ay ku leeyihiin inay tahay mid ku dhirigelin doonta inay halgankooda tuban jibaaraan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Ahmed Cali Daahir ayaa tilmaamay in dhowaan xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka uu qaadan doono gabdha Soomaaliyeed oo noqonaya xeer ilaaliyaal waxaan idin balan qaadayaa aniga oo la kaashanaya inta kale oo ay taladu naga dhaxayso in haweenka Soomaaliyeed doorka ay ku leeyeen garsoorka inay helaan hanidi sheegayaa dii Allah idmo bishan aakhirkeeda ugu dambeyn inaad arki doontaan gabdha Soomaaliyeed oo xeeraliyaal ah oo u taagan xuquuqda haweenka inay difaacaan. Waxaan filayaa gobolada inay ka shaqeyn doonaan gabdha Soomaaliyeed oo xeeraliyaal ah. Waxaan rajaynayaa muddo kooban inaan xafiiska xeeraalinta uu yeesho waax khaas oo ah arrimaha ama tacdiyada lagu sameeyo dumarka oo cidda la dhil gareynaysa ama sharciga horgeynaysaana ay noqoto qof dumara xilliban Saciido Careys Ciise Kaarshe ayaa haweenka Soomaaliyeed ku dhiirigelisay in ay isku duubnaadaan taasoo ay guul ku gaari karaan waxaan idin leeyahay ha la isgarabsado ha la midoobo xaquuq badan baa maqan dumar badan oo waxa jirto qeylinayo xaquuq badan ka maqan waxa kaliya uu korob istaagi karo ama istaagi karo ama u dagaalami karo waa anaga anaga hadaanan isku imaanin qaladaadkan aan iska sixin aan hal mid noqonin qabiilko idilna aan banaanka dhigin cid hagaagaysa ma jirto wax aan qabsan karno ma jirto marwada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Marwa Qamar Cali Umar ayaa u dirtay haweenka Soomaaliyeed iyo kan caalamka maalintan qiimaha ku leh haweenka hambalyo ku aadan waxa ayna waalidiinta Soomaaliyeed ku boorisay in ay gabdhaha ay wax baraan si gabdhaha ay wax ula qaybsadaan ragga waxa hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya in aan wax barno gabdhaha si ay uga baxaan jahliga waxaan ka codsanayaa xukuumadda in wax laga bedelo in wax laga qabto caafimaadka hooyada iyo dhallaanka
مادام أي هي كو ودي الحسن كل شدة وحن كو فرح سنة نبصير ده عاد ما تكين هرت هذا فرد بر مسؤولية داس أيضا سارة يا ما شاء الله أيضا سارة يا مسؤولية داس وحن ربع إن عنو مهد عليه أوين ككليمت قبل هذا ذلك وزيرك وزارة هاويك يا حقوق الإنسان كي حكومة الصومالية سهرة علي سمتر أي كتل مامتي سنة كان إنو يهاي سنة كهرمانيتا هاويك يا شقابوريستا دومرك الصومالياد وحايدين بلان قادة يا سنة كان لباكم إيشان إيطابنك إنو نقضو سنة هرماركينا يطيحين عن كتشنا وحايدين بلان قادة يا سنة كان لباكم إيشان إيطابنك إنو نقضو سنة كي شقابوريستا Tuxidoni Meino waxa Soomaalidu waa ta faani jirtay ugu dambeeyti ayaa shahaado sharaf iyo bilada lagu doonsiyay marwada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirku xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Muumina Sheikh Umar madaxda ururada haweenka heer gobol iyo mid qaran iyo shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka kun 1910kii ayaa hay'ad markii jamciyada qurbaha ka dhaxeysa ay 8 Maars ay u asteeyeen maalinta haweenka caalamka Cabdirashiid Noor Ibrahim Televisionka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho